xilli calaaqaada u dhexeeyaha dowladda Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay jiraan ayaa waxa ay dowladda Mareykanka samaysatay gantaal ay isaga difaacayso gantaalo kaga imaan kara Kuuriyada Waqooyi. Sida warbixintaasi noogu haya wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay samaysatay gantaal ay isaga difaacayso gantaalada isaga kala goosha qaaradaha, iyadoona dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Kuuriyada Waqooyi, isla markaana ay muddooyinkii ay nisnahaado ay hawada isu marinayeen hadallo ku aadan gantaalada ay samaynayso Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegaa inay haysato gantaalo isaga goosha qaarad ilaa iyo ka qaarada, taa oo cabsi gelisay qaar ka mid ah dalalka dariska la, iyadoona dowladda Mareykankana arrinkaasi siyaabo kala duwan ay ula hadashay madaxda ugu sareysa dalka Kuuriyada Waqooyi. Ayeeshee Kuuriyada Waqooyi ayaa go'aan waxa ay ku qaadatay in gantaaladeeda ay sii samaysato. Ayeeshee dowladda Mareykanka ayaa waxa ay samaysatay gantaalo ay isaga difaacayso gantaaladaasi, iyadoona mid ka mid ah gantaalada ay samaysay dowladda Mareykanka ka oo tijaabo la geliyey, iyadoona Kuuriyada Waqooyi hadda ay sii waddo qorshaheeda ku aadan samaynta gantaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, Johar.